bismillaahi raxmaaniraxiim saaxib bayaal ku soo dhawaada casharadeenii barashada luuqadda ingirishta tru stories ee aynu ku baran jirnay sheekooyinka aynu af somaaliya u turjumno kuwaasoo aynu ka baranno ereyo fara badan iyo conser fara badan sheekadana waa sheekadeennii saddexaad waa english stor tre sheekadeenna saddexaad bay maanta soo qaadan doonaa marka waynu turjumi doonaa ee diyaarso bugaaga إسلام ركعنا إلى الصع شكا دوا شركة أذيع مهيبة هذا بعوانك شكا إن شاء الله تعالى صاحب الوحة وكل سيني عي change yourself and not the world أنت بدل change وبدل yourself not the world أنت لك almacnow shaygan aad bilaabayso ama isbedelkaad bilaabayso naftaada ka bilow intaanad aduunka oo dhan bedelin haddabaanu bilowno longago wakti dheer ka hor oo sida sheekooyinka loo bilaabo markaad sheeka culinayso people dadku lifd waxay u noolaayeen happily si farxad leh unda iyagoo ku hoos nool the rule xukunkii of a king nin boor ahkingor the people dadku of the kingdom boqortooyada joogay wwaxay haayeen waxay haayeen very happy qaar aad ugu faraxsan ama aad u faraxsan as maadaamo as o daalka gasha waa maadamo they iyaga lad u hogaamiyey erega lad waa hogaamin a very prosperous life nolol aad iyo aad u barwaaqo badan maadamy hogaamisay a waxaa lagu dhaaqaya prosperous macneheed waa barwaaqo ah marka inta badan erada casaanka mariye waa erada sleeyahay macnahooda ayaa ku adkaan doonaa qofka dhegaysanaya casarkan marka as maadamo thay iyaga dadka lad ay hogaamisay a very prosperous life nolol aad iy aad u barwaaqo ah with taasoo wadata an aburnancy of wealth maal aad u fara badan ereyga abardance abarnicy macneheed waa fara badan bay bertan ugu jirta werltna waa maaliya lacag ano miss fortune taasoo inta badan aan lahayn wax nasiib xuna marka miss fortune macneheed waa bardlacg ama waa nasiibka aadka ee aadka u xun ereyga halkaa ku jira kalena loo yaqaana abardancyna waa fara badan markaa intana waxaa la maclatay dadka waxay ku noolaa nolol aad u barwaaqo ah oo islamarkaana aan lahayn wax waxay nasiib xumaa laakiin waxay ku haysteen maal aad u fara badan abanisi macneheedu waa fara badan wye onis halmar theckin boqorkii decided wuxuu go'aansaday to go inuu tago visiting isagoo soo bookanaya places places meelaha of historical impores muhiimadda taariikheed leh historical waa taarikha imporesna waa muhim ane iyo

muhiimada taarikhaad leh an pilcrim centrs iyo xarumaha dimaha an ati kuwaase ku yaalla distant places meela aad u fog distant macneheedu waa fog weyi he decided wuxuu go'aansaday to travel inuu ku socdaalo bay food isagoo lugaynaya to intract si uu u dhex galo with his pupile dadkiisatrct ef dcent places dadka ku noolaa meelaha aadka u fogfog dcent a fogfog waxay haayeen very happy qaar aad ugu faraxsan to half inay haystaan a conversation ama to half conversation inay la sheekeystaan i the king boqorkoodii they were broud waxay ku faanayeen dhade king inuu boqorkoodu hard ay heleen ama dadde kin in boqorkoodu hard uu leeyahay artqalbi aad iyo aad u naxariis badan marka hort baa lagu dhawaaqaya waa qalbiga lakin herd maaha wye after kadib sevr weeks dhowr week ama dhowr isbuuc of travel oo socdaalah tlekin boqorkii returnad wuxuu ku soo laabay to the pal alic waxa weye kasrigii marka eregaasu waa palic ama palic macneheedu waa asriga He was quite happy at Bu'u that he had visited in Ubukhde many pilgrim centers harma for Badr al and witnessed Uslan Barqa'a no Marqaati kasonuq, witness wa Marqaati, his people that he leading Uhu Gham or a prosperous life nula al However, say he had one regret. wuxu lahaa hal murugo ama hal qoomamo rigret waa markuu qofku wax ka qoomamay uu sameye haye wuxuu ha ama hhard wuxuu helay un intlrable pain waxaw xanuun aan loo dul qaadan kareyn marka intolerable macneheedu waa aan loo dulqaadan kareyn oo waxay ka soo horjeedaa ereyga loo yaqaano tolerable oo ah loo dul qaadan karo marka wuxuu <laughs> lahaa <laughs> xanuun aan loo dul qaadan karaen in his feed cagihiisa as madamo it was ahayd his first sheep safarkiisi ugu horreeyey bayfood ee uu lugaynayo cofferin isagoo dhammaystiraya a long distance masaafo aad u dheer he complined wuxuu u caawday to his ministeris wasiiradiisii tat er rods in waddooyinku warrent comprtable aanahan qaar raaxa leh lakiin mida confertible maaha ee waxa lagu dhaqayaa comfortable waa raaxa leh andae were very sony aad iyo aad bay meeshan u hayd mid waa dhagaxa stony waa dhagax meren leh he could not colorate umuu dul qaadan karaen the prayin xanuunka he said wuxuu dhahay sad maha wa said he said wuxuu dhahay that he was very much worrid inuu aad uga warwarayay aba wax ku saabsan the puple dadka kuwaaso haartu ay qasabtahay wolk inay lugeeyaan wonk along inay keligood lugeeyaan thasrods waddooyinka noocaasa as maadamo it wold be ay ahayd painful mid xanuunku ah for them iyaga two sidoo kale consil ollthis isagoo arrimaha noocanatixgelinaya he ordered wuxuu amar ku bixiyey ama wuxuu amar siiyey servents shaqaalihiisii to kofa inay ku daboolaan ama ay ku dhammaystiraan irirowds wadooyinka in hole can tiry waddanko dhan with leather harag iyo mass soo saa daraadeed the people dadka oft his kingdom boqortooyadiisu can walk waxay u lugayn doonaan ama y u socon doonaan camtably si waxweye raaxa leht boqoradii waxa weeye boqorku were stanid wa ay la yaabeen ama way la tacajubeen to hear inay maqlaan his order amarkiisi as maadamo it wild mean macnaheedu yahay at tousands of cows in kumayaal sac ah would have to be sloughterid la gowraco kelmadda slouhterid baa lagu dhawaaqayaa waa gowraca in order to get si loo helo sufintq xadi fara badan oo ku filan oo mass ah mara erega sufficient waa ku filan quentity wt ama xadi of letda oo mas ah aman si mass farabadan lo helo wa in sacyaal far la gowraca ama harag farabadan lo helowod cs waxaanu ku kacayaa kiimuhu a huge amount xadi farabadan of money oo lacag ah so sido kaleauu awise ma nin xigmad badan from o okay kme the minister wasaaradda halkaso uh, kale ministeris b noo from ministery wasaaradda km ama wasiiryada kim u uh, jeda ayaa kme u yimi to the king boqorki and said waxanu ku yidi dadiyad another idea inuu hayo fikrad kale another idea fikrad kale the king boqorkii aski wuxuu weydiiyey what muxuu yahay thulternativ waxaweeye beddelkada haysaa muxuu yahy marka ulternative waa bedel ashan wixii hore waxa lagu <laughs> bedelid haysa <America> wa <alternative> maxay <laughs> te minister wasiirkii sad waxa u ku yidi in stead of halkii nsted maha wa in instead of halkii kafurin laga dabooli lahaa ama lagu buuxin lahaa the rods wadooyinka with leather mass why don't you justhaveapeh maxaa lagu soo goyn waayey qeyb yar oo maasa waaye sabeteebaa dotu jus half laguu siin waayey a piece of leather cut qayb yaroo lasoo jaray oo maas ah in appropriate shape taasoo si fiican ku leeg to kove si aad u ugu xidho amaad ugu daboosho iyo feit cagahaaga markaa appropriate shape waa qaab kugu haboon appropriate waa ku habboon sheypena waa qaab isama waxay ka dhigantay keliya atamiad kabyaro masa iska tulota ama kaba maasa halkaad mass ka dhigi lahayd waddanka oo dhan the king boqorkii was very much surprised aad ayu ula yaabay bay his sucestion soo jeedintiisii so and applouded islamarkaana waa u sacbeeyey the wisdom xigmadii the minstr wasiirka marka aploud waa usacabayn he ordered wuxuu amar ku bixiyey apair of lathershoes waxay beer kabaayo mass ka samaysan for himsef uu isagu doonayo enriwaster waxaanu ka coodsaday oll his couuntryman dhammaan dadkiisii reermiig ahaa countryman waa odayaashi reermiig uh, ah lsosoo kale inay xidhaan shuskaba wiir maaha waa we waa xirasho buton baa la macnaa markaa sheekada maxaa laga faadaya moral waa sheekada duluucda sheekadu waxay ka dhigantaa in stead of halkii tryin aad isku day lahayd to chan the wld inaad adduunka bedesho we shd tr ugu marka hore waa inaanu isku daynaa to chang ur inaanu lafaheena bedelo waa sheeko aad u cajiib ah sheekada markaad dhegaysa tthemangof thswrd from the sr ereyadan macnahooda qor aan sheekada ka soo saaray xaga hoosena ku soo qor watmaasete waa macalimullah oo berta ku joojinaya sheekadeni maanta la soco sheekada afraad maad